waad mahadsan tahay cabdullaah. Runtii heshiiskan horto waa waqti aad u dambeeya oo xilligii la rabay inuu yimaado xilli aad uga dambeeya u imaaday. Tayada xaggeedana dee nuxurkii laga filayay nuxur ka hooseeya uu ku yimid, laakiin heshiis ahaan in hadda intay kooxihii siyaasadda ay wax isla gartaan ay dhahaan sidaanaan wax u abaareynaa, sideeday horumar u tahay? Nuxurku waxa waaye doorasho waa la aadaa, xilligeedii waa la aadaa, mid dadbanaa la aadaa, middii 2016 aa la aadaya. Wuxuu horta hadda nuxurku waa iska intaas. Waxa ka soo hara waa iska de waxyaalo xoogaa faahfaahin oo qodob inta iyo qodob inta lagu daray iyo maahane wax kale oo weyn kama soo harin. Marka anagu afir ahaan waxaan ka mid ahaa dadkii cilmi baaristii heritage dhowrka ahayd, saddexda qayb ahayd wax ka waday. Annaga mar hore oo ilaa iyo 2019-kiiba way noo cadayd inaan doorasho qof iyo codihi aanay dhacaynin, dhicina karin. Laakiin waxaan aad ugu qanacsanayn in doorasho dadban oo ka tayo wanaagsan ama ka maaragta habaysan oo aad loo hagaajiyey tii 16-kii in la samayn karo. Yacni annagu taasaan aan qabnay, aan optionnay iyo khiyaaraad iyo wax u keennay. Waxaa muuqata xataa tii aan lahayn warheedheed taa haddaan la gaarin meel kasii fiican. Culimmadu waxay tidhaahdaa waxa haddaadan wadaheli karin lagama wada tage meeshii la jooga meel xoogaa ka roon ha la gaaro, taasna xataa waa lagu guul daraystay. Marka waxaad leedahay farqi weyn ma jiro oo ku aadan doorashadii 2016-ka? Xagga nuxurka ma jiro processeska yaryarka. Magaalooyinkiina labaa laga dhigay, ergadiina 10 baa lagu daray. Labadaa arrimood marka laga reebo wax kale oo nuxura oo lagu soo kordhiyey doorashada, aba yaraatee aanu kollay ma ogi. Way 1 November ayaa la yidhi waa inay howlaha doorashooyinku bilowdaan. Suuragal ma kula tahay in arrintaasi la gaari karo? Anigu waan rumaysanahay hadda sida ay wax yihiin marka la fiiriyo in si sahlan loo samayn karo, oo maadaama doorashada hadda laga hadlayo ama xulidda laga hadlayo, Soomaalidu waa soo samaysay oo khibraday u leedahay. Odayaasha dhaqanka waa la yaqaanaa oo 130-kii waa la yaqaanaa. Marka hadda waxaba waqtiga hadda la rabo in lagu sameeyo waqti aad uga yaraa lagu samayn karaa. Lagu samayn karaa waay. Waxaa la yidhi 101 xubnood ee soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka waxay isugu jiri doonaan odayaashii beelaha dadka xildhibaanka iskale bulshada rayidka. Marka arrinta bulshada rayidka sow macno badan ma yeelan karto, mana noqon karto meelaha ugu adadag ay ka yimaadaan khilaafyada iyo musuqmaasuqa? Aniga u malayn maayo in bulsho rayid ay door ku yeelan karto kursi qabiil leeyahay. Waxaa keliya ay ka gashaa in ay maaragtay hadasho oo ay advocacy samayso, waxaa la hagaajiyo musuqmaasuqa, ilaahay ha laga baqo. Hawshaasay ku leedahay meesha qolyaha bulshada rayidka anaa ka mid ah, intaas ka badanna ma lihin. Marka wax kale oo bulsho rayid meeshaan ka gasha male, kaabaqabiil iyo nin xukun raba iyo mid erge ah iyo mid siyaasi hadhow cod ka raba iyo ku lacag u sida iyo dallaallo, waxaasay ka dhexaysaa. Kama dhexayso haba yaraatee maaragtay civil society aniga dooray ku yeelan kartana ma arko. Nimankan goboladuna sida muuqata dee waxay rabaan inay ayagu iska gacmo gacmaystaan oo daday rabaan ay keenaan, hadhowna hadday keenaan ay haddana dhahaan waxba go'aan ma gaari karaan oo haddana hadhow ay meesha ka dabamariyayaan. Yacni waa iska cycle, yacni wareeg maaragtay dawaarad waxaa lagu jiraa maaragtay ilaa hadda ay dowlad dhiski ka bixi laada. Way arrinta ku saabsan guddiga maamulaya doorashooyinkan, dabcan guddigii madax bannaanaa meeshii waa ka baxay. Adigu ma fikirka aad qabtay in guddiga aanay suuragalahayn inuu doorashada maamulo oo guddi kale la sameeyo, mise isaga in loo daayay ahayd aad qabtay? Wallaahi horta guddiga mandatekiisa ka mid ma aha inuu doorasho dadban oo maamulo, shaqadaas isaga looma dirsan. Laakiin anigu inuu hadda isagu maamulay inuusan maamulin kalama jecli. Wixii lagu heshiiyo oo nimanka meesha jooga ay ku heshiiyaan unbaan u arkaa in laga raace. Hadda xaliima yaray inay maamushay inay sar maamulin, aniga shaqsi ahaan hadda uma arko inay ii haboon tahay inaan waxaan ka iraaco. Waxaa la yidhi guddi heer federaalaha ayaa la sameynayaa iyo guddi kale oo dowlad goboleedyada oo isla shaqayn doono. Sow meelaha ma noqon doonaan mararka qaar inay ka yimaadaan khilaafyo
oo tusaale labadii guddi inay isdiidaan haddii ay isdiidaanse yay tahay cidda xal ka gaari karta khilaafkooda xalka horta ugu dambeyn waxaa gaaraya nimankii hadda go-aankan gaaray ayagaa mashkiladda oo dhan guddi khilaafaadka ah ayagaa maxkamad u ah ayagaa hadhow waxaan kala goosanaa inta isii kan ii daadhahaya marka meesha aakhirka ay u soo dhammaanaysa mar walba go-aamada haddii laysku qabto halkaas waay tii horena saasay ahayd waxaa jira by the way dad maxkamad sare inta tegay dacweeyey loo soo xukumay go-aan siyaasadeed lagu overrule gareeyey oo maanta baarlamaanka saas ee ku dhammaystay marka meeshaan hadda maxkamadda dastuurka iyo tan siyaasadda iyo wax dhan waxaa ka ah dhowrka nin hadda villada ku shiray ee heshiiska ka gaaray ayagaasa hadhow waxaa daalac naasil iyo xalmastuur iyo ciiddaa kanan kuu daynayaa iyo waxaasay ku dhammaanaysaa maahane waxaani sharci iyo xeer iyo waxaas way ka soo tageen hadda dabcan muddo ayay arrintan laysku haystay waad ogtahayoo dhinacyadu ay isku jiidjiidayeen markaad eegto heshiiskan matanaasul madaxweynaha dhinaciisaha ayaa kaaga muuqda mise ma ila kale adkaadaa kuu muuqata mise dhinaca maamul goboleedyada ayaa wax ka tagaad isleeda wallaahi horta madaxweynaha khudbadiisii xalay way ka muuqatay khudba nooc wadac uga eg noocna uga eg derbiga in madaxa horta lagu dhuftay way ka muuqatay laakiin nuxurka aniga sida intaan ka fahamsanahay wuxuuna dee soomaalida marka horeba waxaa laga yaabaa habka aan anigu meeshaan wax ka fiirinaya inay qaarkeed inagala fiirinayn dowlad dhiska soomaaliya wax gacanta soomaalida ku jira ma ah wax mashruuc soomaalidu ee ayadu leedahay oo caqligiisa iyo cududiisa iyo dhaqaalihiisa ay ayadu haysato ma ah soomaalida waxaa la siiyey space spacekaasaa la rabay inay wax ku maareeyaan spacekii nasiib darro dowladdan cusub markii ay timid xisaabtii aa iskaga khaldantay xisaabo aan jirinay isku darsatay xisaabihii waxaa ka soo baxay in 4 sano oo wakhti badan ku dhumo oo arrimihii dastuurka arrimihii doorashada arrimihii amniga meelo fara badan oo in hore looga socdo la rabay aan hore looga soconin maanta waxaa timid marka international communitygii mashruuca aastaaska ka ahaa inay qasbeen waxaanoo dhan waxay bilowdeen waraaqihii international communitygu markay soo bilowdeen oo la yidhaahda adiga waxaa tahay qaswade saan baa tahay this kulligoodna dee waa ogyihiin waxay gacanta ku hayaan male meeshaan cududda waardiyeysa oo dowladda lagu yahay waa askar ay international communitygu bixiso ilaa 6-7 bilyan oo dollar ayay sheegtaan bulshada caalamku inay meeshaan ku baxdo soomaalidu maxay ku darsataa mashruuca intaas la eg markaad fiiriso percentage-ka aad buu u yaryahay marka isku soo duub waxaan waxaa ka awooddii ka tanka badnayd ayaa waxay keentay culays culayskaas ayaa natiijadan keenay oo abaalkeeda iyo abaaldarradeedana iska leh marka jilaac iyo rabitaan ka yimid dhinacyada ma ahayn waxaad leedahay waa laisku soo jiidjiiday waxay culaysa dhinacaasay ka yimaadeen anugu saasaan ka aaminsanaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaare ayaa la magacaabay waad ogtahay waqtiga hadda haray inta uu leegyahay iyo howlaha yaalla ma isleedahay waqtiga iyo howlaha ugu waaweyn ee hor yaalla ra-iisul wasaaruhu wuu ku guulaysan karaa inaanu dib uga dhicin ballamaha doorashada ee la galay iyo waqtiga muddada dowladdan hadda jirta wallahi nigu aniga horta ra-iisul wasaaraha shaksi ahaan uma aqaano laakiin inta guud ahaan aan ka fahamsanahay waxa waaye ma ka mid ahayn dadkii siyaasadda lagu yaqiinay ma uusan ka mid ahayn weliba dadka siyaasadda lagu yaqiinay ma ahane ma uusan ku jirin dadkii hadda dowladdan hadda jirta aad uga agdhowaa ee wax ka waday ee xogaalka ahaa kuma jirin marka wuxuu ku soo dhexdhacayaa meel uu aad ugu cusub yahay kusoo dhexdhacayaa oo waqtigiina uu ka dhammaaday marka aniga waxaan u malaynayaa haddii aysan isagana xisaabtu ka qaldamin oo uu si saxa u fekero waa inuu horta fahmo waa single issue prime minister ay dhahaan isaga oo dhan hal shaqo ka shaqaynaya 4 bilowna haystaa halka shaqo uu ka shaqaynayo waa xilliga kala wareega ama kala guurka la yidhaahdo oo doorasho ah inta kale waa shaqooyinkii administrationka aasaasiga ahaa wixii yaraayo dhinaca deyn cafiska laga sameeyey iyo wixii xoogaa administrationka ciidamada laga gaaray inaanay dib u noqon
marka maanta ma haysto waqti uu intuu tiim fiican ku keensado oo barnaamij fiican ka fakaro oo dabadeedna barnaamijkaasaan fulinaa yiraahdo waqtigaas hadda meesha ma yaallo laakiin asaga waxaa duu orday u ah haddii uu mashruucaas halka ah ee doorashada ah si wanaagsan u maamulo wuxuu ku noqonayaa qof ku sharfan oo runtii ku soo baxay haddii uu ku guuldaraystana runtii dhiba uga imaanaya waa mashruuc xasaasi ah waana halkaa qodob waaye qodob kale oo aan isleeyahay ra-iisul wasaaraha hadda meesha waa u yaalla jiro waxaan rajaynaa inuu ilaahay waafaqo